دغدغاق قولاديد ايا لغا دريميا جيدها قبول كسول قلبيت كيسا تاسي او عيدان مدى هو انتاها ايو عيدان كا SSB مدنيقا اهيا يسكو خرفديان سيدا او كالينا عيدان كا قران كناي قيب كيهين واحا دباسي اي نواريما هاسي وحوغوغا نوسي توسا خاتكا تليفونك وغوشيلا احمد الكا عسي او جلا اه sida oo kale la si toos ah ugu jira furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamadu ee soo dhawow Jilaalka Caase bal nooga waran xaaladihii ugu dambeeyay iyo dhaqdhaqaaqa imka socda warbaahinta xubnaha hadan sharaanaya iyo bulshada ee taawansa ee yusuf kulliga lagu sheegmayay halka xaalada colaadeed ka jirta waxa laga dareemayaa deegaanka sidii uu deen dhawayd baha xaalad colaadeed oo tii hore ka xoog badan oo aad u kulul ee waxa imaanaya gurmada tirabeela oo raran jaha kasta ka socda marka halka waxa laga filan karaa saacad kasta milis kasta in dagaalka bilaabmi karo walaalkuna ma kala fogaa waayahay ma dhinaciinna ayaa gurmadku u socdaa mise labada dhinacba wallaahi dee anagu dhinacooda kama soo warbixin karno dee waxa weeye waa nimanka deeconka halkaa joogay laakiin dhinacaan ka warbixin karaa uun dee waa dhinacayaga si wanaagsan een idinku magaalada Buqdharkayn in la gubay oo laydinka haysto ayaa baraha bulshada si weyn ugu jirta wararkaasi maxaa ka jira wallaahi yusuf wararkaasu kulay een Buqdharkayn in deeyagu ay joogaan oo waxa weeye ay ku sugan yihiin oo amaha gubeen ama harareene iyagu ay joogaan waa loog yahay anana waxa weeye waa meel aan la joogno oo aan wada joogno waayahay maadaama oo een magaalo waqti fara badan la soo dhisaayay ay gubeen hoobanta magaalada Laascaano haddii tihiin ciidankii madaniga ahaa iyo sidoo kale kan qarankaba maxaa idinka meel yaalla oo aad ilaahay hadda talaabo u qaadilaadi wallahi doorto ciidanka qaranka ee Yusuf oo afkiisa dee kuma hadli karo wuxuu isagu damacsan yahay ma garan karo laakiin haddii aan ciidanka madaniga nahay ma aaminsanin waxa weeye maanta xaaladda uu dhaxeyn ee leeyahay cagaf iyo waxba dimiyay waxaan aaminsanahay inay cagaftaas maanta caawaay dulta lagu kasto dulbahan tii leeyahay meel kastaa ku yaalay een adiga la fahantaada dadku waxay ku jahwareersan yihiin ilka caasimada waxa uu ka tirsan yahay ciidanka qaranka ma ciidanka madaniga ayuu ka tirsan yahay ma jilaa meesha u maadeysi tagayo inuu muqaal iskaga soo duubo u tagay baa horta adigu maxaad u socotaa ee wallahi waa su'aal fiican yusuf su'aashaa aad weydiisay runtii aad baan ugu faraxsanahay anigu kama tirsani marka hore ciidanka qaranka kama tirsani een laakiin qof kasta oo shacab ah oo ciidanka qaranka yaanu ka tirsanaa waa iska ciidanka qaranka uu een anigu waxaan ka tirsanahay ciidamada madaniga ah waan ka tirsanahay oo ahay oo wataa jiraanimada iyo waxa weeye maadeysiga iyo waxa weeye halka maadeysiga iyo riwaayad iyo waxa weeye jiraa iyo waxa weeye waxa maanta ma yaali in iyo qori baa yaalla marka ciidamada madaniga waan ka tirsanahay oo ah waayahay een habeenimadii xalay ahaa si weyn baraha bulshada waxay hoonta u soo gelisay in ciidankii Soomaaliland ay isku dirireen fariisinka weyn oo aanay Soomaaliland haysanba iminka sida ay dadka fahansiinayaan ciidan iska difaaci kara oo xataa ay qabsan karaan magaalooyin kale oo ku yaala galbeedka gobolka Soor arrintaasi maadaama adigu meesha joogto sida oo kalena u warhayso oog iyo dhinacan idinka sokeeya siday u jirtaa walaal horta yusuf ween arinta ciidanka qaranka iyo dadka wax ka qoraya horta dacad ugu inisagu wuxuu doonaha qoro oo waxa weeye isagu wuxuu doonaha qoro saxaafadana waxa duudaabay inay ku xoog badan yihiin oo iyagu yeesheen ba dib male waxaan si anigu aaminsanahay oo ahay in anigu military oo ciidanka waan ahaan jiray sharciga ciidanka waan garaya saxaafadda ciidanka wax ka qorosa ee reer Soomaaliland waxaan aaminsanahay inay ciqaab noloshooda wax ku keeni doonta ay kala kulmi karaan ciid kastoo ah intaa faraha kula jirtana waa ugu digaya xitaa anigaba haato aniga laftaydu ciidanka qaranka waa dhex tagaa marmar waa dhex tagaa laakiin anigoo sharcigii garanaya waxaan ka fogaadaa intii itaalkayga inaan ciidanka qaranka iyo arrimihiisa ka fogaado oo aanan saanadihiisa nidaambadiisa aanan dhex dhigin waa tacadowgee halkaa oog iyo haysashadiisa ama qabsashadiisa inaan ciidanka kaga gudbanayn kolley waxay la tahay lama odhan karo cadowgaagu waxaa waa yidhi waxa u jeeda waa qalab laakiin ciidankama gudbana kaalaya baan leeyahay waxaan aaminsanahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland inuu yahay ciidan xoog badan xoog badan oo aad u xoog badan waayahay Jilaalka Caase saacadaha soo socda maxaa laga fili karaa jiidaha gobolka Sool galbeedkiisa ugu dambeyntii wallaahi jiidaha gobolka Sool waxaa laga fili karaa colaad aan isirkeeda iyo nidaamkeedu soo afko inay ka bilaabanto waa laga filan karaa ama ka dhici karta waxa weeye xaalad colaadeed oo weyn ba deegaanada ka jirta waxaan anigu warbaahintan xogaal ka faa'iidaysanayaa aan hawada u marin lahaa dadka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay furibaha la isku haysto ee dadku qaar u tirtimanayaan in cid gaara isku haysato cadowga Soomaaliland iyo ciddii Soomaaliland jecel ba halkaa isku hortaagan waxaan leeyahay dadka shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastuu joogo heegan dagaal ha galo
وتهي داوديال كاسنا وحو أها جلائل كعسي أو ستو سخطك تليفونك إيجاقو الرمايي فريمها هوري قلبيتك قبل كسول